maxan wanaagsan ilxantiinba khayaarta <muchas> hawada nagala socotaa mer walbood naga daawanaysaan iyo si walbood a noo daawanaysaanba waqtiw ahaydin waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan haduu allaha woodi lo ogolaadan waxaa ka mid ah xasan shiikh oo wadahadal degdegaa la yeeshay cc kadib xadgudubkii ethoobia udishou maanta isla nuux nuuxsanayso maxaa ka dhacaya xog ayaan idiinkaga haya dhanka kale ninkii dilay khadiijo siyaahad maxamed oo lasoo qobtay naadiya maxamed oo loo dhaariyay xilka duqa santalusbarg iyo weliba sidoo kale maaxdii guuleeyadu faryeen u diray reer somalilan kadib heshiiskii adhisaawa qodobadaasi qodobo kuleo faahfaasanayaan dul istaagi doona surwaad muqaalka sii sheegreey oo meel fog nala gaarsiiya kumahadsanadiina aynu ku bilownay vilaa soomaaliya ayaa qoraalka soo saartay wadahadal telefoon oo dhexmaray madaxweyneyaasha soomaaliya iyo masar iyaga oo kawada hadlay arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo khadka telefoonka ay ku wada xiriireen dhiggiisa dalka masar mudane cabdulfataax xasiis ayaa ka wadahadlay xaalada gobolka iyo danaha ay wadajirka wadaagaan labada shacab ee walaalaha ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada xasan sheekh maxamuud iyo cabdifataax calsiis ayaa ku ballamay inay adkeeyaan iskaashiga labada dowladood ee soomaaliya iyo masar iyadoo loo midoobayo caqabadaha gobolka labada madaxweyne ayaa kawada hadlay xoojinta iskaashiga taariikhi a ee soomaaliya iyo jamhuuriyadda masar iyaguu xusay muhiimada ay leedahay in la mideeyo dalada lagu wajahayo caqabadaha wadajirka ee gobolka ayaa qoraalka lagu yiri xog ay warbaahinta ka eshay laxog <laughs> ogaalah ayaa sheegaya wadahadalka labada madaxweyne in diirada lagu saaray damaca ethoobiya ee doonista badda soomaaliya dowladda masar ayaa hadda u muuqatay inay eshay garabka soomaaliya maadaama ay labada dal noqdeen isku cadow kaasoo ah dowlada ethoobiya masar iyo ethoobiya ayaa isku haya biyoxireenka webiga niil waxayna marar badan ku sigteen inay xaaladooda gaarto gacanka hadal dowlada soomaaliya ou hadda ku hor dhexdhexaad ka ahayd khilaafka masr iyo ethobiya waxaana hadda qarxay khilaaf culus oo udhexeeya soomaaliya eyo ethoobiya taasoo masar iyo soomaaliya ku qasbayay inay iskaashadaan ka kale magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa maanta waxaa la filayaa inuu ka dhaco dibadbaxweyn oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka banaadir kaasoo lagu soo hojeedo heshiiska badda ee ay soomaalilan koodii bishana dhisaada kula gashay dowlada ethoobiya qabanqaawadii ugu dambeysay dibadbaxan oo noqon iyo kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca gudaha caasimada ayaa haatan ka socda dhammaan degmooyinka gobolka banaadir sida qorsho uu yahay waxaa lagu wadaa in muqdisho aey isla nuuxnuucsato si ay u muujiso dareenkeeda ku aadan heshiiskaasi oo xadgudubka a qaranimada soomaaliya maanta haddii uu ilaah yiraahdo iyo galinkii hore wa aynuobalana magaalada muqdisho inay isla nuuxnuucsato iyuu guddoomiyaha gobolka banaadir oo ka hadlayay dibadbax uu qabanaya maamulkiisa ku sheegay sidoo kale yuusuf madaala ayaa fareen culus u diray shacabka soomaaliyeed wuxuuna u baaqay inay kasoo horjeestaan heshiiskaasi ayna ka dhiidhiyaan sida ugu dhaqsiyaa badanna waxaana halkan fareen uga gudbinayaa shacabka soomaaliyeed ee ku nool caasimadda soomaaliya ee muqdisho aniga aa guddoomiyihii gobolka banaadir fariintaan gudbinayo waxa ay tahay inaan ka jawaabno tallaabadii aan ku haboonayn dalka iyo dadka soomaaliyeed bay shalay ku dhawaaqeen muuse biixi iyo raiisal wasaaraha ethoobiya arrinkaasi oo ah in baddii soomaaliya uu heshiis kula galay ethoobiya ayuu raaciyey sidoo kale duqa muqdisho wuxuu intaasi ku daray in heshiiskan waa xadgudub ku yahay soomaaliya isagoo sheegay in muuse biixi uu ka faa-iideysanayo mudda xiliydkiisa dhammaadka mahaarin u qalma soomaaliya sida aan la socno muuse biye xilligaasi waa dhammaaday waxaay ahayd inuu doorasho ka shaqeeyo dalka ayuu qeybiyey sida aan la socno waatii dagaallo sokeeyay ay ka dhaceen deeganada somalilan ayuu marakala yiri waxaa kale uu yidri shacabka muqdisho waxaanuu baaqayaa inay arrintaasi ka dhiidhiyaana ka falceliyaan aysusoo baxaan ey ka jawaabaana aina qabtaan banaanbaxnawadeed ayuu ku daray dowlada afdiaalka soomaaliya ayaa si weyn ugu horta mid heshiiska adisabaa waxayna xukuumadda kasoo saartay qaraar culus halka baarlamaankuna uu soo saaray xeer degdegaa dhanka kale ciidamada booliska soomaaliya oo howlgal ka sameeyey degmada hodan ayaa gacanta kusoo dhigay nin hubeysan oo dil ka geystay gudaha degmadaasi kaasoo isku dayay inuu baxsado balse toogasho lagu dhaawacay eedeysanaha hey, oo lagu magacaabo ibraahim aadan maadi ayaa waxaa loo haystaa inuu dilay marxuumed khadiijo siyaad maxamed oo ka tirsaneyd shaqaalaha nadaafada ee de, degmada hodan de, qoraal ka soo baxay booliska oo lagu faahfaahiyey dhacdan ayaa waxaa lagu yiri ciidanka saldhigga booliska degmada hodan ayaa shalay galabtii bisha labaad labada ku labaatan iyo afar abaaray kow yo tobanki iyo afartan galabnimo gacanta ku dhigay qof ragga oo ku eedeysan inuu dilay marxuumad khadiija siyaad maxamed ina hooyo saliimo cumar cismaan afartan iyo saddex jira kana mid ahayd shaqaalaha nadaafada ee degmada hodanna sidoo kale waxaa lasii raaciyey eedeysana ibraahim aadan maadey ina hooyo nuurta cabdi cabdulle sagaal iyo tobanjira ku dhashay shabeellaha ahoose deegaanka ceelasha biyaha ayaa ciidanku gacanta ku dhigeen xilli uu dilka geystay wuxuu isku dayey inuu ciidanka iska difaaco balse waxaa suurtogashay in la qabto isagoou dhaawacaya hubkii uu folka ku geystayiyo booliska soomaaliyeed ayaa intaasi kusii diray in eedeysanaha si deg deg a loo horgeyn doono maxkamad si cadaalada uu marooo eedeysanaha oo dhaawacahay ciidanku gacanta ku hayaana waxaana la waafijin doonaa garsoorka awood u leh si uu cadaalad u maro ayaa mar kale lagu yiri warka booliskaha maaha ninkii ugu horeeyay oo dilka geystay caasimada oo ay gacanta kusoo dhigaan lamaha amniga waxaana jireeykiisa sore oo sidan oo kale ah oo lagu guuleystay mudooyinkii ugu dambeeyey waxaa jegnayd xalada amaan ee magaalada muqdisho waxaana howlgalo joogta a ka waday booliska nawasuginta iyo ciidanka xasilinta caasimadda adhanka kale naadiya maxamed ayaa loo dhaariyey duqa magaalada saint lus barg ee gobolka minnesota kadib xalfad ka dhacday xarunta magaaladaasi taaso ay kasoo qeybgaleen boqolaal ka tirsan soomaalida gobolkaasi ay ku jireen xubnaha la doorto anaadiya maxamed oo labiyo toddobaatan jir ah ayaa noqotay qofkii ugu horeeyey ee muslim soomaali iyo madow ah oo doorasho qof iyo cod ah ku guuleystay tartanka doorashada duqa magaalo mareykan ah waxay doorashadeeda ka horeeyeyd xubin ka tirsan golaha deegaanka ie magaaladaasi oaana qofkii ugu daadyaraa ee noqda duqa magaaladaasi duqii hore ee magaalada snt lusparg jaksbano oo shir guddoominayay kulankiisii ugu dambeeyay ee golaha deegaanka magaaladaasi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay isbedelka ka dhashay dorashadii bishii novembar ee sanadkii hore sidoo kale waxaa uu soo dhoweeyey hogaanka cusub ee magaalada sant luspark allah ku aasturan haddii xilkaasi loo igmaday dhanka kale raisal wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya ahna haatan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka mahdi maxamed guuleed qhadar oo shir jaraed u qabtay wariyaasha ayaa ka filceliyey heshiiska soomaalilan iyo ethoobiya mahadi guleed ayaa ugu horeyntii caddeeyay mowqifkiisa wuxuuna sheegay inuu kasoo horjeedo heshiiskaasi oo qeyb ka mid ah badda soomaaliya loogu saxiixay ethoobiyaha soomaalida waxay tiraahdaa berbera wax gool lagu qaado waa ka weyn tahay badda soomaalidu iyo dhulka soomaaliyeed wax muuse biixii inuu degta kurito wiibgeeyo ay ka weyn tahay ayuu yihi xildhibaan mahdi guuleed oo la hadlay warbaahinta sidoo kale wuxuu eedeyn culo soo jeediyey madaxweyneha soomalilan muuse biihi cabdi oo isagu saxiixay heshiiskaasi wuxuuna tilmaamay inuu dhib u horseedeeyo soomaalidu habar jeclo muuse waka soomaaliyei muuse waka waa artaana laarka horey ayaan u sheegnay marar badan halkuu dadkaasi kuwada ayuu markala yihi mahadi xildhibaan kuwa hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale farin u diray shacabka somalilan iyo baarlamaanka maamulkaasi oo u baaqay inay ka horyimaadaan heshiiskaasi waxaana baaq u dirayaa shacabka somalilan ee gobta waxaana baaq u dirayaa baarlamaanka somalilan labadiisa aqal waxaana baaq u dirayaa xisbiyada iyo ururada siyaasadda culimaa wadiinka bulshada rayidka iyo qof kasta oo somalilanra inuu ka dhiidhiyey saafgarad sheegaasi baadilka ku dhisan ayuu hadalkiisa sii raaciyey dhaanka kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga somalilan maadaama la sheegay in muuse biixi u heshiiskaasi ku beddeshay aqoonsi ay siiso ethoobiyaha muuse dadka waxa uu ka iibinaya aqoonsi waad ogtihiin aqoonsiga qawaaniinta caalamiga waa taqaanaa markay ethoobiya ku aqoonsatay wax uu dadka ka iibin karo waqhtigiisi u dhammaaday ayuu hadalkiisa kusii daraay gabagabadii waxauu yidrhi ugu dambeyn waxaan u tacsiyeynayaa shacabweynaha soomaaliyeed damaantood waxaan u tacsiyeynayaa reer soomaalilanna waxaan u tacsiideynayaa madaxweynaha jabuuti eyo shacbiga reer jabuuti oo iyaguna saameyn iyo taawasho dadban uu ku yeelanayo dawyaal muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegyahay muuqaalkan muuqaal xigintaanu kulmi doona sidaasii nawadgeliyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wbarkat